سليمان أحمد عيسى حقلته سيئة يلا في ريا إنه سومالي اللي عندي بقص والله بتوعي أورور سياسة ديت كيسي يدو إلى وريد يدو الشيقة يعني إنه إرقاؤه صادري حكومة دا سومالي اللي عن أوكاقع عدر دارانا يواريه سياسة ديت أفكي سكسو بحي كواسي أو سومالي اللي عن كغسو هركيستي إساقو آن كهوبسان حيصة دي مقالة اللاس عانوات كالوصنة يصدح دي بلودي وقودن بيسي مستر حقلو ايا بال وين سومالي لان كولي دهي ايانا وقتي كان حادر كا ايسا سوكر واقصدي غرشيهي قرادة ده او سوا افجر مي ايو ايساق او سيدي او مودي اي وحبن نقون وايين ايانا ارهن تتنكيناي مو قولان دون تا حكومة ده مدحوين بيحي سليمان احمد عيسي حقلتو سيو ايو عبدالرزاع خليفين اي كسو نقضان سومالي لان واربحين تيننها ايو نكو قضو بينينا markii ay la wasantay xisadda magaalada Laascaano oo siyaasiyiin badan ayaa ku milmay oo aan ogeyn qorshaha garaadadu meesha uu ku dhamaanayo iyadoo sida ahayd ayaa waxa isbedelay jahadii iyo ujeedkii loo socday qorshaha garaadaduna waxa uu noqday mid laga guul gaari waayay iyadoo magaalada Laascaano oo gudaheeda ay ku jiraan hase yeeshee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland uu hareeraha ka taagan yahay ilaa iyo haddana aanay wax horumar ka sameyn hadafkii ay lahaayeen saddexdii bilood ee ugu dambeysay taasi ayaa keentay inay siyaasiyiin door ah soo guriyo noqdaan oo codsadaan in Soomaaliland ay cafido waxana koow ka ah gudoomiyihii dabadmeerka ahaa inta muddada ah ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka goostay iyo gudoomiyaha urur siyaasadeed ka shacabka Sulaymaan Axmed Ciise Xaglatoos iyo isaguna ku dhexmilmay siyaasadii garaadada sheegayna inuu ka baxay siyaasadii Soomaaliland hase yeeshee iminka qudaraynaya ku soo noqoshadeed aqbalitaanka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay calaamada su'aal saaran tahay inta ay xisadda magaalada Laascaano taagan tahay aan xal loo helin maadaama ay siyaasiyiintani ka qayb qaateen inay xaaladu halkan soo gaadho iyo sida oo kale nabadgelyadu inay faraha ka baxdo saddex siyaasi oo waqtigaasi ka tagay Soomaaliland oo ugu horeeyo attach oo urur siyaasadeed ka waaberi hoggaaminayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee Soomaaliland ka jira iyo Sulaymaan Axmed Ciise Xaglatoos oo heer heshiisyo badan ula galay Soomaaliland sida oo kalena ka soo jeeda degmada Buuxoodle ayaa waqtigan xaadirka ah saddexduba waxa ay qudaraynayaan ku soo noqoshada Soomaaliland iyo inay siyaasadeeda halkii ka sii wadaan hase yeeshee su'aalo badan ayaa hor yaalla oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dastuurka Soomaaliland uu hor dhigaayo kuwaasi oo ay adag tahay sida ay uga gudbaan iyaga oo taageerayaashii ay Soomaaliland ku lahaayeen haysta Sulaymaan Axmed Ciise Xaglatoos oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliland ayaa marar badan sidan oo kale uga tagay hase yeeshee dib ayuu ugu soo laabtay oo go'aankii uu qaatay waa ka soo noqday tanise waxa ay kaga duwan tahay xiisadda magaalada Laascaano oo ilaa iyo hadda sii socota ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed